carruurteenna gaarsiino karaankeenna siday ugu noolaan lahaayeen sharaf, siday uga badbaadi lahaayeen tacdiyada iyo sidii ay wax u qabsan lahaayeen iyaga oo loo dhiirigelin lahaa. arrintii la xusay ee kayskii Caaisha dowladdu waxay ku qabatay gacan bir ah. dowladdu waxay u xilsaartay guddi technical committee oo heer sare ah oo isugu jira dhammaan hay-adihii ee khuseysay. waxay ka taagan tahay mowqif adag oo ka adag kan dadweynaha reer Puntland ayaan ka maqalno social media-da. go-aanka dowladdu waxaa weeye inuu dhibgeystihii uu helo ciqaabkii uu mutaystay. marnaba raalli dowladdu ka noqon mayso in dhibaato loo geysto nafta iyo sharafta ilmaha yar ee reer Puntland. waxaan asbuuca soo socda haddii alla idmo aan ku rajo weynahay inay dhici doonaan waxyaabo badan oo ay reer Puntland ay ku farxaan, ay uga dam'aan dhibaatooyinkii badnaay oo soo mareen oo ay mar badan wax badan social media-da laga sheegay. waxqabadka dowladda Puntland ama waxyaabaha ay mudnaanta siinayso waxaa ka mid ah inaysan dhicin waxyaabihii ina soo maray oo maalmihii dhaweyd ama bilihii dhaweyd ay gabdhaheennu iyo haweenkeennu ay la kulmeen. waxaan samaynaynaa cilmi baaris badan. maxay tahay waqtigan oo Puntland ay 20 jirsatay inay naga faa'iidaystaan kuwa dhagarqabayaasha ah oo gabdhaha yaryar ugaarsada ama haweenkeenna xilligan. waxaan rabnaa inaan gacan bira ku qabanno, fariin cadna ay u noqoto kuwii hore u sameeyey iyo kuwa laga yaabo inay maskaxdooda ku jiraan inay dhibaatooyin sameeyaan. waxaad ku seexataan gabdhaha yaga reer Puntland, carruurteena yaryar, ilaahay idankii inay dowladdiinu idiin noqonayso dalladii idin badbaadin lahayd dhibaatada aad ku qabsan lahaydeen. ballanqaadyada dowladdu ay idiin samaysay ee dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, haddii alla idmo waxay noqon doonaan kuwa ka turjumaya inaad la jaanqaadaan carruurta caalamka. waxaan kusoo dhaweynayaa kusoo gabagabeynayaa fariintaygaan yar ama hadalkaygaan yar inaan u hambeliyeeyo mar labaad iyo mar saddexaad una rajeeyo hay-adda Save the Children inay sanado badan sii jirto